booqashadeenii aan ku nimiday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug maanta kusoo gabagabowday meeshaan aan kusoo gabagabeynaynaa xamar aan u soconaa deegaan la yiraahdo runtii meelii aan tagnay laga xoreeyay cadawga meelo aad iyo aad u qurux badan dadaal badan dadkeedii ay muujiyeen runtii aad iyo aad loo dadku u istaageen maamuladu u istaageen oo runtii meel fiicanna la gaarsiiyey dagaalka iyo dadaalka lagula jiro nimankan waaye wax yaraa noo dhiman wax yaroo noo dhimanna ilaahay idankiis waa dhammaystiraynaa mar dhow aad iyo aad ayaan raalli uga nahay dowladda federaalka ee soomaaliya haddaan nahay dadaalka Hirshabeelle ka socda iyo kan Galmudug ka socda intaba meel kasta oo deegaanada ka tirsan ama jamhuuriyadda soomaaliyaba ka tirsan oo shabaab uu joogana mana nasanayno mana hakanayno inta uu shabaab joogo ilaahay idinkiis waa daba soconnaa gobollada Shabeellada dhexe iyo Hiiraan meel aad iyo aad u sarreyso gabagaba ah qaybtan oo sidoo u sheega madaxweynaha waaye qaybta galbeedan u soo soconnaa mar dhow ayadana waad maqli doontaa deegaanada galbeedka webiga Shabeelle jiro dhan oo ayagana muxuu ahay shabaab laguma haayo la leeyahay horumarintii iyo mashaariicdana mugaasaa dadka iyo nafiskaba ugu horreysa ilaahay idankiis dalka looma la'a dib u dhis iyo horumarin looma la'a laakiin waxaa looga suurto geli kari waayey waxa waaye waa nimankan imtixaanka ah oo maxaa dhibkaad aragteen la taagan waay ayagan ilaahay idankiis in yaraa dhiman dadka soomaaliyeed meel kasoo jooga waa u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa ciidankooda iyo shacabkoodaba guud ahaan sida isu leeyihiin istaagay u istaageen ka hortegida shabaab dadka weliba Hirshabeelle iyo Galmudug joogaahi sida ay ugu safteen arrintaas waxaan sidoo kale soo dhaweynaan bogaadinaa abaabulka xoogga leh ee ka socda koonfur galbeed deegaanada koonfur galbeed oo xuduudda la leh muxuu ahaay dowlad goboleedka muxuu ahaay Hirshabeelle xuduudda la leh ayaa ayaguna dadaal aad iyo aad u xoogan oo dhiiranaan iyo firfircooni badan ay ku muuqataa ka socda sidaas daraaddeed waa astaamaha shabaab inuu naga dhammaanayo mar dhow haddii alla yiraa waana dhammaynaynaa mar kale dadka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo dadaalkiina ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba aad muujiseen waa wax weyn waxaye yarka ahee naflacaariga ahee cadowga uu meelaha dadka uu ku dhibaateeyana dhibaateyntaasi 15 sano aan ku soo jirnay markaan waa heleliqo waa markii meelihii ugu dambeysa waay rafashadii ugu dambeysa waay waxaa shabaab hadda beryahan lagu arkaayo xaqaraxeen uga soo aratu aragteen xaqii qarxiyeen xaqii qarxiyeen uga soo aratay naxariis darradii bas ku soo aruuta marka haddii dadku ku sirnaa jiray dowladnimo iyo nidaam iyo cadaalad iyo waxbay ka shaqeeyeen la dhihi jiray waa soo dhammaatay qaybtii naxariis darradeeda soo hartay dadka in boqol iyo laba boqol iyo kunkun loo dilo ayaa ku soo hartay shabaab inta ku soo hartay waa intaas car shabaab oo aan qarax wadin meela soo istaago car shabaab aan qarax wadin oo dagaal u socdo duulaya hal arko shabaab aan qarax wadin oo meel joogo isdifaacaya hal arko qarax wiilal soomaaliyeed ay qalbiga ka xadeen ooy darooga siiyeen oo issoo qarxiya ay yidhaahdeen iyo kuwa baabuurtoodii wata inta ka dhexlaba qaraxii uga soo aruurtay qaraxana mar dhow waa dhammaana asigana meel lagu sameeyo iyo meel lagu soo agaasimo ijid la soo marsiiyo haddii la waayo haddee meel u marayaba asaa garanaya qaraxii ilaahay idankiis aniga waa ii soo muuqataa iftiinkii guusha ii soo muuqda ma dheera insha allaahu mar dhowna waa gaaraynaa farxad iyo dabaaldegyo badan ayaana isugu imaan doona u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena